وحمانتا مقالدة بورا ما يحرنتا قبل كاودا لسعودا الكويميد أغاسمياشا قودة وزاردها عافماتك وحبرشادا حنادا حولها يسيدوك لشاقادا ياريمها بلشادا سعودا الكني أغاسمياشا قودة وزاردها سايكويمادين مقالدة يا وحيكو شاقن إنو داران يهي مشروع هرمرنة دا لغو نفاقين يهي بلشادا باهيا أساسي كان هايسن كونو القبلة دا قلبيتكا وحنا يورباهين تا يكولاها لان حفيزكا معملكا قبل كاودل أقاسمها قودة وزارة دا هرمرنة عافيماتكا سومالي لان دكتر محمد عبد حرقية أو كوهد لأي أفكا أقاسمياشا قودة يا وحا وفافاهين وكبحيي وجدد سعودالكو غاي كوي ما دين مقالة بورما رحيم سفر كيغان هولاد نكون نميد مقالة بورما وحوها سوبرفيشن اما سفر هولاد اولا حريدا مشروع عن نفقين تقران واه مشروع بلادان او هوستاق حفيزك مدحوين كوحيغانك وسارة دهر ومرين تعاف ما تكون ايو تايلين منستري وسارة ده كلانا ايهين وسارة ديه وضشقين تا انو للاحين انو كشقين جنة مشروع عن نفق دقران oo ah mashruuca la yiraahdo san oo runtii qaranka ay iska kaashadaan hay'ado badan oo caalami ah waxaanu doonaynaa inaannu bal soo eegno waaxyaha kala duwan ee wasaaradaha anaga hoos yimaada iyo sida ay ugu baraarugsan yihiin iyadoo aanu doonaynay kulankana inuu noqdo kulan wacyigelineed iyadoo bulshada guud ahaan aanu doonayno inay arkaan in waddankeena lagala soo baxo waxyaalaha nafaqada ah inagoo haysana dhul wanaagsan xoolo wanaagsan iyo meelo aynu ku tabcan karno inaa hadana caruurteenu ay nafaqada roodintaan waa arin foolxun marka waxaanu doonaynaa runtii inay bulshadana wacyigelin u noqoto mas'uuliyiinta ay arimaha khuseysana aanu kala dardaarana sidii ay wacyigelinta ay u iyo dardargelinba ay ugu sameyn lahaayeen in cuntooyinka nafaqada leh ee ka soo baxa waddankeena dadka sidii loo bari lahaa loo wacyigelin lahaa hadday tahay dhinaca xoolaha hadday tahay dhinaca kalluumeysiga hadday ay tahay dhinaca beeraha hadday tahay dhinaca iskuulada iyo waxbarashada run ahaantii mashruucaasi oo ah mashruuc aynu doonayna inaynu ku baahino waddanka oo dhan si ay u yaraato nafaqadarrada asiibta caruur badan ee aynu u leedaana hawshaanu socona hawshaas bayahay waxaanu joogi doonaa dhowr cisho ilaa berri waanu joogi doonaa magaalada Borama meelo kale oo soo marnayna waa ay jirtaa waxaanu runtii arki doonaa gudoomiyeyaasha ee wasaaradaha kala duwan ee ay hoos tagaan wasaaradahan kala duwan aanu ku wada soconaa kulan baanu qaadan doonaa madaxda gobolkana waan arki doonaa bara saabka iyo madaxda kale gobolkaba hawshaanu soconaa waa Imran Hussein Aadan wararka muuqbaya telefishanka caalamiga Star TV Borama.